gudoomiyaha xisbiga wadajir ahna musharax madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gaashaanka u daruuray hadalka ka soo yeeray gudiga xaqiijinta cabashada gudiyada doorashooyinka ee laga soo magacaabay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ee gudoomiyaha u yahay wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta dawladda federaalka Soomaaliya afayeenkana uu yahay وزير كحينك وزارة ورفافين تاع عبد الرحمن الشيخ يوسف العدالة مشرع عبد الرحمن عبدالشكور ورسمه آيات الصالة والسوقاتي الصومالي الآن يود الشركة يقوق نحسنيهين قد يدور شوينك لون باهية هي يجري إن أين صورت قلهين إن يدو كحبنا كم ترسانة عندما الدولة فترة الصومالية أي وليسي شوغان أي سنقبل دونين سأل سعطان أرماه دورشوين كسدح قضب أي اللي سكوها هي أساس واحد قضب كواد وحوها أرنت جودي دورشوين كا قضب كلواد وحوها أرنت جودي الصومالي لان هي قضب كسدح هذا أرنت جدو مدو مشرحين تا تبشوين كان سودان ويلقى بيدات كصوماليات هي سياسيين أنت كابلاك وحاجوني وها أرماه جودي لقابو دورشوين waxaan liis u gudbinay 31 bisha masuuliyiin ka tirsan midowga u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha oo ay ku sheegeen inay yihiin dadkan dadka ay ka qabeen tabashada waxaan rabnaa inaan cadeyno dadka tabashada laga qabo dad Soomaaliyeed waa dhalinyaradani habli iyo wiilal bale waxa looga qabanay maaha inay shaqaale dawladeed yihiin ama hadan masuuliyad ay u shaqeeyaan ama ay taageero qof u yihiin gooni ah musharaxiinta kamida waxaa soo dhan waxay sal u yihiin inay dhici karin cadaalad dhici karin doorasho cadaaladana aysan dhici karin maadaama dad dawladda u shaqeeyay ay yihiin musharax dawladda ka socdo madaxweynaha xilkiisa dhamaadayna musharaxiinta uu kamid yahay oo ilaa hadda uusan sheegin meel uga tanaasulay musharaxnimada dawladdana hadda asaga ay u shaqeyso maadaama madaxweynaheedii xilka dhamaad uu yahay tuugaasaa keenaya in shaqaale dawladeed guddi doorasho lagu daro ama kuwa nabadgud u shaqeeya ama dad la og yahay inay taageeraan asaga taageeraan marka anaga dadkaas aan gudbinay waxaan la yaabna marka waxay tahay in aan maqalno wala kala shaandeeyay wala turxaan bixiyay wala sameeyay hadda anaga waxaan sugaynaa waxay ahayd qaabka turxaan bixinta wadada loo maraayo processka daliilaha iyo cadeymaha kulli in la isla wadaaga ay ahayd waxa aan sugaynay laakiin awalba xukuumadda ayaga soo magacaawday gudiga aan haysano ayaga soo magacaawday رئيس وزراء دكرته كسر صاري. مركّ حكومة دا أيده أنكلية إنه قاعدة عبشدي إنه أيده أنا قدي أنا قد يستوي اللي يجري إنه أيده وحصل ميسو صورة قل معه. وإنه تحكي لساعة كرهاي كقبة أو ثلاثة كقبة وأرنت أرتدى كله وإنه كتحكي لساعة. أنا كلية معها قدوم كلابد أقل برلمان كأقل كسرنا تطبيع عبشوي ككينين. مركّ يلا قالها اللي برساس كل عمري أبرع العمر محوية وحنا إلا الصحو. waxaas oo dhan mugdi ah ku jiro marka anaga waxaan daba taaganahay afar sano aan daba taagnayn dalka inaan majlis dimuqraadiyeed aan la leexinin oo wax kasta ay daafurnaan iyo sicad oo transparent ah oo hufnaan leh ay u dhacaan waa la socotaan doorashooyinka ka dhacay Soomaaliland oo si nabad ah ku dhamaaday oo xisbiga talada hayay laga adkaado lagu guuleystay baarlamaanka maxay ku dhacday mucaaradka iyo xukuumadda markii hore waxay ka wada hadleen gudiga doorashooyinka qaabka registration ku dhacay qaabka codeynta u dhacayso wax la isla og yahay lagu tagay saasa waxay keentay natiijo la isla og yahay oo lagu wada qanacsan yahay inay soo baxdo haddii marka anaga dalkeen u rabno doorasho lagu natiijada lagu wada qanacsan yahay waa dadka dhinacyada ka ah inay ku qancaan qaabka ay wax u socdaan oo processka ama habraaca doorashada la isla helo wixii shalay laga diiday farmaajo suuragal maaha in maanta xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha laga yeelo waxaan rabnaa wax walba inay si daahfurnaan u dhacaan qaabka loo marayo la isla og yahay jaangoonteed ay caddahay turxaan bixinta ay tahay mid lagu wada qanacsan yahay oo cad maaha inay iska noqoto wax aniga jeebka igu jira anaga waxaan u taagnayn dimuqraadiyadan u taagnayn waxaan u taagnayn dadka dalkaanu inuu majarihi ku socdo uusan ka lumin waxaan u taagnayn doorashada in la isku raaco ay si xalaala oo daahfurnaan ay u dhacdaan u taagnayn laakiin wali in madaxweynaha xilkiisii dhamaaday haadiisii nabad sugidda ay wali ka talinayso waa ayaan daro mana ogolin anaga in hay'adda niisa xoogeeda intii aan wax ka sheegnay wala si daay waliba kuwada dharacadka ah ana ka farka ah marka suuragal maaha in anaga niiso doorasho ay maamulayso runtii hay'ad sharaf la waaye oo qaranka Soomaaliya u shaqeysa laakiin shaqadeeda ha qabsato wiilashii iyo gabdhaha ka tirsan shaqadooda ha qabsadaan shaqadan doorashada waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo aqoon leh oo aragnimo leh oo hufnaan leh ayaa jira oo shaqadan ka shaqeey kara saas daraadeed arintaas inay caddahay oo la cadeeyo oo banaanka la soo dhigo xalal barqaalaqasha waxaan ka xunahay liiskii anaga aan gudbinay oo sida confidentialka u gudbin xukuumadda in la faafiyo oo dadkii banaanka la soo dhigay oo haddana leeyahay kii kalena lama soo dhigin waa la qariyay qaabka ku keentay hadaa tiraahdo maxaad martay processkii wixii aysan cadeyn anaga marka waxaan u baahanahay wax daahfurnaan oo cad si doorasho dalkan cidii hada doorasho inay boobto rabtaa way boobi kartaa natiijadeedana waa la yaqaanaa marka waxaan ugu celinaynaa ra'iisul wasaaraha kalsoonida la siiyay xukuumadaba inay ka soo dhalaalaan qanciyaan dadka doorashada wax ku leh doorasho daahfuran oo cad oo dadku ay ku wada qaacsanay timaado saas oo kale u baaqaynaa golaha wada tashiga qaran inuu arintan isagana dhugmo u yeesho oo ka soo hadlo yaasiin fayteene telefishiga caalamiga Bulsho TV magaalada Muqdisho abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee idahab Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo markastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus qoonmaal islaam iyo fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya إسلام إي فتوى وحد كهليسا فتوى دينية تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبان دعوين سوقر فتوى أما إسلام وندر هل شن إبر